assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo gara tv qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka soomaaliya oo shaaca ka qaaday in howlgallo ay iska kaashadeen hay-adda niza iyo saaxiibada caalamiga ah lagu dilay ku dhowaad 100 ka mid a dagaalamayaasha al-shabaab laguna fashiliyey gaari nuuca xamuulka qaada ah oo ay al-shabaab ka soo buuxiyeen walxaha qarxa soomaalilan oo digniin kama dambaysa u dirtay dowladda federaalka ee soomaaliya kadib markii shirkada qaabilsan qodista macdanta oo ay heshiis la gashay dowladda soomaaliya ay ka shaqo bilaabeen deegaanada soomaalilan madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madooba oo xiriirka u jiray madaxweynaha puntland saciid cabdilaahi deni kadib khilaaf soo kala dhex galay muxuu salka ku hayaa wararka gratif ayaad ku daawan doontaan iyo maamulka gobolka banaadir oo hakiyey lacagihii canshuurta ahaa ee laga qaadi jiray guryaha qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka gratif iyo udiyaar garoob ayagu dhammaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka gra t v oo dhammaystiran fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeen ardin kugu sheegayba dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in howlgallo ay iska kaashadeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee niza iyo saaxiibada caalamiga ah lagu dilay ku dhowaad 100 ka mid a dagaalamayaasha al-shabaab howlgalladaasi oo badankoodu ka dhacay gobolka shabeellaha dhexe war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey howlgalladii 48 saace lasoo dhaafay ka dhacay gobolka shabeellaha dhexe oo lagu dilay horjoogayaal iyo xubno ka mid a askarta al-shabaab war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi howlgallo guulaystay oo ay iska kaashadeen sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera soomaaliya ayaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda al-shabaab waxaana lagu burburiyey gaadiid u siday saanad ciidan iyo walxaha qarxa 48 saac ee lasoo dhaafay kadib howlgallo ay hay-adda niza iyo saaxiibada caalamiga ah ka fuliyeen gobolka shabeellaha dhexe howlgalladan ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanka masjidka caligaduud iyo burcolow oo sidoo kale loo yaqaano dooli dile oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe howlgalka koowaad ayaa la fuliyey sabti 22-kii bishan oktoobar waxaana lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka al-shabaab waxaana lagu dilay 21 kamid a kooxda al-shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal uu ka mid ahaa horjooga cabdulaahi cali caraale howlgalka labaad wuxuu dhacay 23-kii bishan abaara 9-kii iyo bar galabnimo waxaana laga fuliyey nawaaxiga magaalada masjidka caligaduud goob bartilmaameed gaar ah u ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee niza waxaana lagu dilay 11 ka tirsan maleeshiyaadka al-shabaab iyada oo lagu dhaawacay in ka badan 30 kale oo halkaasi ku sugnaa howlgalka saddexaad uguna xoogganaa waxa uu dhacay saqdi dhexe ee xalay waxa uuna ka dhacay deegaanka burcolow dadka qaarna u yaqaanaan dooli dile oo masjidka caligaduud u jira 10 kilomitir dhanka galbeedna kaga beegan halkaasi oo fariisin weyn u ahayd kooxda al-shabaab waxaana goobta weerarku ka dhacay ku sugnaa kooxda jabhadaynta al-shabaab oo uu hogaaminayay horjooge muscab cabdulle sanay iyo horjoogayaal kale oo qorsheynayay weerar ay ku qaadaan ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee kacdoonka ka dhanka al-shabaab ka wada gobolka shabeellaha dhexe weerarada xalay dhacay midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu yahay b g oo ay saarnaayeen rasaas iyo saanad ciidan oo argagixisadu lahaayeen halkaasi ayaana si guul ah loogu burburiyey gaarigaasi iyo agabkii saarnaa sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee soomaaliya oo war-saxaafadeedkan soo saartay weerarka labaad ee isla xalay dhacay daqiiqada kadib weerarka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari kale oo b g ah oo ay saarnaayeen walxaha qarxa oo aad u xoogganaa waxaana qarxiisa laga maqlay deegaano fogfog isaga oo saameeyey in ka badan 1 kilomitir dhul gaaraya wuxuuna baabi'iyey dhammaan maleeshiyaadkii ka agdhowaa goobta waxaana meydadkooda la aqoonsaday 9 ka mid a maleeshiyaadka kooxda al-shabaab iyo horjoogayaashoodii oo halkaa ku sugnaa iyadoo inta badan la aqoonsan waayey meydadkooda maadaama ay aad u gubteen oo uu saameeyey gaariga qaraxa ah ee ay burburisay dowladda federaalka ee soomaaliya weerarka afaraad waxaa lagu beegsaday maleeshiyaadkii ka firxaday weerarada hore ee ka dhacay burcolow kuwaasi oo iyaga oo is-aruursaday la baabi'iyey laguna beegsaday howlgal dhinaca cirka dowladda soomaaliya ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in tirada kooxda al-shabaab
ee ku geeriyootay howlgallada isxigxigay ee ay iska kaashadeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee niza iyo saaxiibada caalamiga ah ee soomaaliya ka taageera dhinaca duqeymaha cirka ee turkiga iyo maraykanka isugu jira ay kor u dhaafayaan kooxda al-shabaab xubnaha looga dilay weeraradaasi 100 dagaalame oo isugu jira horjoogayaal iyo askar ka tirsan al-shabaab waxayna weli aruursanayaan kooxda al-shabaab sida ay sheegtay dowladda soomaaliya meydadkooda iyada oo xilli hore ma iyada oo goor sii horreysay deegaanka al-kawthar oo u dhowaadan yabaa la geeyey meydadka 33 ka mid a kooxda al-shabaab oo lagu dilay howlgallada ay iska kaashadeen hay-adda niza iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee turkiga iyo maraykanka howlgalkan wuxuu suurogeliyey xog dhammaystiran oo hays howlgalkan ayay sheegtay wasaaradda warfaafinta ee soomaaliya inuu suurogeliyey xog dhammaystiran oo ay haysay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee niza oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah oo ay dowladda federaalka soomaaliya uga mahad celinayso taageerada ballaaran ee ay siinayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku jira howlgallada lagu baacsanaya kooxda al-shabaab ee ka socda gobollada dalka dowladda federaalk ee soomaaliya waxay sheegtay ugu dambeyn iyada oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka inay ka go'an tahay ciribtirka kooxda al-shabaab dhallinyarada ay qaldeen ayay dowladdu ugu baaqday inay sisoo dhiibaan islamarkaasina ay naftooda badbaadsadaan inta aanay salfan howlgallada wadajirka ah ee ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaana macawisley iyo saaxiibada caalamiga ah ee soomaaliya ka taageera dhinaca cirka ee ay ugu horreeyaan maraykanka iyo turkiga diyaaradaha dagaalka ee turkiga gaar ahaan diyaaradda bayraqdaar ayaa 24 saac ee lasoo dhaafay waxay si isdaba jooga u duqeynaysay deegaano ku yaala gobolka shabeellaha dhexe halka oo ka socda howlgal ballaaran oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku abtirsada beesha midlood kuwa oo doonaya in gobolka shabeellaha dhexe ay gebi ahaanba ka xoreeyaan kooxda al-shabaab ciidamada ayaa si gaara waxay al-shabaab ugula dagaalamayeen 48 saac ee lasoo dhaafay deegaanka masjidka cali guduud oo ah deegaan istaraatiiji ah oo al-shabaab ay ka galeen difaac adag islamarkaana ay isugu geeyeen dagaalamayaashooda si ay uga hortagaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee la geeyey deegaanka masjidka cali guduud oo kooxda laga faramaroojiyey goorsii horreysay waxaase al-shabaab ay halkaasi ciidamada dowladda kula galeen dagaal adag kadib markii ay kooxdu hubaysay dadka deegaanka oo ay ku amartay inay isdifaacaan iyada oo muuqaallo hore oo la baahiyey ay ka soo muuqdeen xubno ka tirsan waxgaradka deegaankaasi oo sheegay inay difaacayaan gacan ku haynta kooxda al-shabaab ee deegaanka masjidka cali guduud inkastoo duqeymihii isxigxigay iyo duulaankii dhowrka jihaha ee deegaankaasi lagu qaaday uu kalifay in kooxda laga faaruujiyo deegaankaasi dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa wadda howlgalkii ugu ballaarnaa oo u muuqda kii ugu dambeeyey ee al-shabaab looga sifayn doono dalka soomaaliya oo idil sida uu horeyba uga dhawaajiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxaana dowladda federaalku ay doonaysaa in howlgalladan ay noqdaan kuwo guulaysta oo natiijo wax ku oole laga gaaro howlgallada ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka shabeellaha dhexe waxay daba socdaan kuwo kasii horreeyey oo laga fuliyey gobolka hiiraan halkaasi oo kooxda looga dilay horjoogayaal abaalmarinna la siiyey askartii howlgalka fuliyey oo uu kumanaan dollar ku abaalmariyey guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyte cismaan oo horey u ballan qaaday qofkii u keena madaxa xubin ka tirsan kooxda al-shabaab inuu siin doono adduun lacageed oo gaaraya $5,000 maraykanka ah howlgalka shabeellaha dhexe oo ay horkacayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa isna waxa uu u muuqdaa mid guulo wax ku oole laga gaaray hase yeeshee bayaanka ugu dambeeyey ee dowladdu soo saartay ee ay ku sheegtay in lagu dilay in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsan kooxda al-shabaab tiro kalena lagu dhaawacay ayaanay weli ka hadlin kooxda al-shabaab waxaana kooxdu ay jab xooggan kala kulantay duqeymaha dhinaca cirka ee ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee turkiga oo howlgalka ciidanka xoogga ee gobolka shabeellaha dhexe ka taageeraya dhinaca cirka waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay diyaaradaha turkigu si isdaba jooga u duqeynayeen aagga deegaanka masjidka cali guduud ee gobolka shabeellaha dhexe somalilan ayaa digniin u dirtay dowladda federaalka ee soomaaliya kadib markii shirkada qaabilsan qodista macdanta oo ay heshiisyo la soo gashay dowladda federaalka ee soomaaliya ay deegaanada somalilan ka bilaabeen in ay macdan ka qodaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee somalilan ayaa digniin culus hawada u mariyey shirkado macdanta baara oo xukuumadda federaalka ee soomaaliya ay heshiis kula gashay in ay macdanta qodaan shirkadahaasi waxayna xildhibaanadu ugu baaqeen shirkadahaasi inay ka waantoobaan in ay ku soo xadgudbaan dhulka somalilan oo ay sheegeen inaanay imaan karin shirkadahaasi deegaanada somalilan
ciddii iska indhatirta ee ku xadgudubtay jiritaanka iyo madaxbanaanida Soomaalilandna loo baahan yahay in xukuumaddu ay tallaabo ka qaado. Xildhibaanada golaha wakiilada oo maalmihii ugu dambeeyey ka doodayay xeerka kheyraadka iyo macdanta ee Soomaaliland ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo la soo bixidda kheyraadka dabiiciga ah ee ay Soomaaliland leedahay, halka ay sidoo kale shirkadaha ay dowladda Soomaaliya ruqsadda siisay ee doonaya qaarkood inay deegaanada Soomaaliland ku soo xadgudbaan oo ay macdan ka qodaan ay xildhibaanadu u direen baaq iyo digniin culus. Xildhibaan Xirsi Cabdullaahi Xirsi oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland oo arrimahaasi ka hadlayay wuxuu sheegay in dhowaan ay xildhibaanada Soomaaliland heleen xoga tibaaxaya heshiisyo ay dowladda Soomaaliya la gashay shirkad la yiraahdo Coastline Exploration oo sheegtay in $7 million ay dowladda federaalku kula heshiisay si ay shirkadaasi u baarto kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya sida shidaalka, macdanta iyo waxyaabaha kale. Wuxuu kaloo xildhibaanku sheegay in shirkadaasi iyo kuwo kaloo ka sii horreeyay oo dhinaca macdan qodista qaabilsanba ay doonayaan in ay qorshayaashooda ku darsadaan in goobaha laga qodayo macdanta iyo shidaalka ay ka mid noqdaan deegaanada Soomaaliland. Hase yeeshee, wuxuu xildhibaankan sheegay in haddii ay taasi dhacdo ay kaga sii dari doonto cilaaqaadka iminka xun ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliland oo horeyba isugu hayay qadiyadda goonisutaaga iyo midnimada. Xildhibaan Xirsi Cabdullaahi Xirsi oo ka mid a golaha wakiilada Soomaaliland wuxuu uga digay dowladda federaalka Soomaaliya uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheikh in ay kaga sii dardho cilaaqaadka labada dhinac oo horeyba u liitay, islamarkaasina ay kalifto in Soomaaliland ay si toosa xitaa u joojiso wadahadalladii ay lalahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in xildhibaanadu ay shirkadahaasi u soo jeedinayaan digniin iyo inay iska hubiyaan heshiiskooda iyo cidda ay wax ku darsanayaan, wuxuuna sheegay in heshiis lala soo galay dowladda federaalka ee Soomaaliya aan macdan iyo shidaal toona looga qodi karin deegaanada Soomaaliland. Wuxuu xildhibaanku sheegay in shirkadaha heshiisyada la galaya dowladda federaalka ee lacagaha badan laga qaatay haddii ay yimaadaan deegaanada Soomaaliland tallaabo laga qaadi doono oo ciidanku ay fasax u qabaan inay hor istaagaan qorshayaasha shirkadahaasi. Hase yeeshee, wuxuu sheegay in ay dareemayaan in shirkaduhu aanay ku soo qaldami doonin deegaanada Soomaaliland maadaama aanay xukuumadda Soomaaliland qayb ka ahayn, sida uu xildhibaanku sheegay maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya ee la doonayo in deegaanadooda shidaalka iyo macdanta laga qodo. xildhibaanku waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay ilaalinta badqabka deegaanka iyo hubinta badqabka dadka ku dhow godadka macdanta laga qodo iyo shaqaalaha ka shaqaynaya, kadib markii uu dhowaan ku soo dumay wiil dhalinyaro ah god dheer oo macdanta laga qodayay. Xukuumadda Soomaalilandna aanay arrintaasi waxba ka qaban, gurmadna u fidin dadka deegaanka ee la tacaalaya wiilkaasi godka macdanta laga soo qodo uu ku dumay, ugu dambeyna halka ku geeriyooday oo meydkiisa ay ka soo saareen dadka deegaanka. xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa u muuqda kuwa carab ballaaran ka qaaday heshiis ay dhowaan kala saxiixdeen shirkadda Coastline Exploration iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ka oo dhigayay in shirkaddu ay la wareegto qandaraaska soo saarista shidaalka Soomaaliya. hase yeeshee, xukuumadda Soomaaliland ayaa u aragtay heshiiskaasi inuu iyada khatar ku yahay maadaama aanay qayb ka ahayn. madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa hakiyay cilaaqaadkii iyo xiriirkii uu lalahaa dhiggiisa maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Dani oo uu khilaaf xooggan soo kala dhex galay. sanadihii lasoo dhaafay, Siciid Cabdulaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa ay ahaayeen labada nin ee isugu dhow madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, iyadoo mararka qaar lagu tilmaami jiray mataano siyaasadeed iyo in ay hab qabiil isku bahaysteen si ay uga hortagaan qorsho kasta oo ka dhanaah labadaasi maamul oo aysan ku qanacsanayn. axmed madoobe iyo siciid dani waxaa si gaara loogu xasuustaa dagaalkii dheeraa ee ay la galeen madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo 5 sano ee uu dalka hogaaminayay. ay labadooduba ahaayeen kuwa ka hor yimaada tallaabo kasta oo uu farmaajo qaadayay, waxayna noqdeen labada maamul goboleed ee keliya ee ka badbaaday faragelintii fila Soomaaliya ay ku samaysay madaxda maamul goboleedyada, maadaama xilligii uu madaxweyne farmaajo dalka horkacayay ay fila Soomaaliya ku guuleysatay inay farageliso oo hogaamiyaasha ay rabto ay geysato maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, balse ay ku guuldaraysatay in damiceeda ay ka hirgeliso Kismaayo iyo Garoowe. axmed madoobe iyo siciid dani ayaa sidoo kale ka mid aysnaa ololihii doorashada
ee muqdisho ee bartamihii bishii may waxaana uu axmed maxamed islaam axmed madoobe si gaara ugu ololeynayay in siciid cabdilaahi dani uu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya hase yeeshee intii lagu guda jiray ololaha doorashada tallaabooyin dhacay oo u muuqday kuwa ay puntland si gaara u qaaday si ay u xoojiso matalaadeeda heer federaal iyo sidaa uu axmed madoobe kaga carooday habka uu siciidani u maareeyey doorashadii uu muqdisho kaga qayb galay ee madaxtinimada soomaaliya ayaa ka caraysiisay madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe waxaana hadda xogaha rasmiga ee aynu ka helayno xubnaha ka agdhow hogaamiyaha jubbaland axmed madoobe ay sheegayaan in uu si toosa axmed maxamed islaam madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland u hakiyey xiriirkii iyo cilaaqaadkii tooska ahaa ee uu la lahaa madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdilaahi dani axmed madoobe wuxuu dhowaan iska diiday casuumaad uu u soo diray madaxweynaha puntland siciid cabdilaahi dani oo axmed madoobe ku casuumay inuu ka qayb galo furitaankii dekedda garacad ee gobolka mudug halkaasi oo ay isugu tageen qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaana casuumaadda aqbalay oo noqday madaxweynaha maamul goboleed ee keliya ee ka qayb galay xafladda furitaanka dekedda garacad hogaamiyaha koonfur galbeed lafta gareen inkastoo ay yimaadeen wufuud kale oo ka socotay dowlad deegaanka soomaalida kenya iyo jabuuti haddana axmed madoobe wuxuu si aan ganbasho lahayn dhiggiisa puntland siciid cabdilaahi dani ugu sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu yimaado puntland isla markaasina uu si toosa isaga hakiyey dhammaan cilaaqaadkii uu la lahaa maamulka puntland inta uu siciid dani hogaaminayo axmed madoobe ayaa laga soo xigtay inuu siciidani u arkayo nin keligii danaysanaya oo kolkii horeba ku dangaaraya isbahaysigii ay labada maamul lahaayeen taasi oo qasabtay in hadda uu hogaamiyaha jubbaland iska hakiyo xiriirkii uu la lahaa dhiggiisa puntland siciid cabdilaahi dani axmed madoobe wuxuu dareemay in siciidani uu kolkii horeba ku dangaarayay isbahaysiga labada maamul oo uu doonayay in uu ku helo awood dheeri ah iyo matalaadda puntland ee heer federaal in kor loo qaado taa oo keentay in puntland ay matalaad ka hesho guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya halka jubbaland aanay taa u suurtagelin inkastoo markii dambe madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii dib loogu doortay kursiga markii labaad uu ra-iisal wasaarihiisa ka soo xushay dhinaca jubbaland haddana waxa uu axmed madoobe dareemayaa in siciidani uu dhabba kasta u maray sidii hoos loogu dhigi lahaa matalaadda jubbaland ee heer federaal iyo ka qaybgalka siyaasadda soomaaliya oo uu isagu doonayay inuu jaheeyo taa beddelkeedana uu axmed madoobe ka shaqaynayay in siciidani uu madaxweyne ka noqdo soomaaliya hase yeeshee ugu dambayn labada nin ayaa siyaasad ahaan u kala tegay wuxuuna axmed madoobe meesha ka saaray cilaaqaadkii uu la lahaa dhiggiisa maamulka puntland siciid cabdilaahi dani isagoo si cad u diiday martiqaadkii uu siciid dani u soo diray dhowaan ee la xiriiray furitaanka dekedda garacad ee gobolka mudug waxaa hadda isha lagu hayaa qaabka uu noqon doono mustaqbalka labada maamul iyo sida ay ku sii wada xiriiri karaan maadaama uu si toosa axmed madoobe oo lagu tilmaamay hogaamiyaha aan dhicin ee jubbaland isaga hakiyey inuu xiriir iyo cilaaqaad toosa la yeesho maamulka puntland inta uu hogaaminayo siciid cabdilaahi dani marka laga soo tago tallaabada uu axmed madoobe qaaday weli ma jiro wax wara oo la xiriira xiriirka jubbaland oo ka soo baxay dhinaca maamulka puntland iyada oo la sheegay in uu siciidani ka gaabsaday ka hadalka arrintan oo u muuqata mid isaga si gaara fadeexad ugu ah ugu dambeyna guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada soomaaliya ee muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa wuxuu gebi ahaanba ku hakiyey lacagihii canshuurta ahaa ee laga qaadi jiray guryaha ku yaala magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka banaadir oo warbaahinta lala wadaagay ayaa lagu sheegay in guddoomiye madaale markii uu arkay sharciga canshuuraha iyo kan lagu dhisay guryaha iyo daaraha waaweyn uu hakiyey qaadista lacagta canshuurta ah ee laga qaadi jiray guryaha sababta ayuu ku sheegay afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax xasan cumar oo akhriyey bayaanka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka banaadir in la nidaaminayo habka canshuur qaadista guryaha isla markaana laga bilaabo maanta ilaa laga gaarayo 31 bisha diseembar ee sanadkan 2022 la hakiyey in la qaado canshuurta guryaha hore qaar ka mid a shacabka ku nool gobolka banaadir ayaa waxay cabasho dhowr jeer uga muujiyeen lacagaha canshuurta ah ee laga qaado guryaha ay degan yihiin iyagoo sheegay in hanaan iskhilaafsan lagu qaadayo mararka qaar canshuurta oo lagu kordhiyo guryaha qaar kuwana qiimo jaban laga qaado taasi oo ay sheegeen inaanay iswaafaqayn waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyaad ka daawanayseen garaa tv